kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qaraxay axmudoobe xasan sheekh maxamuud madoobe oo dekadda kismaayo ku wareejinaya dowladda kenya maraykanka oo dhankooda heshihiisa halisah la gaaray axmadoobe iyo villa soomaaliya oo tabar u weysay madaxweynaha jubbaland qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbayaal warkaan ku falanqayn doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen hor dhamaystiran ayna ku horayne khilaaf culus ayaa ka dhex qaraxay midoobe iyo xas sheekh maxamuud xilli xaaladdu ay muuqato in mar kale ay kala tegayaan madaxweynaha maamulka jubbaland axamedoobe ayaa markan bilaabay dagaal toos ah uu la gelayo dowladda federaalka ee soomaaliya kadib markii arrimo dhowra lysku qabtay oo la xihiirta xaaladda ee gido iyo qaabka loo wajahayo iyo dagaalka wejiga labaad ee al-shabaab oo axmedoobe uu diidey in laga qaybgeliyo beelaha dega maamulkiisa taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto in isaga kacdoon lagu qaado xog ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha jubbaland axamudoobe iyo sidoo kale xasa sheekh maxamuud oo wada hadlay ay ku soo dhammaato wada hadalkooda fashil iyo isfahamwaa kadib markii ay soo bandhigeen dowladda federaalka dhibaatooyin horseedi karaa in xiriir wada shaqeynaysan yeelan jubbaland iyo dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay in si weyn uu uga carooday tallaabo uu qaaday hogaamiyaha jubbaland kadib markii la sheegay in baarlamaanka maamulkiisa ay kalsoonidii kala laabteen laba sanatar oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya kuwaasoo la sheegay in ay gedo ka wadaan arrin ka dhan axmudoobe taasina xasheekh maxamuud uu sheegay inay tahay arrin laga haboonaa inuu sameeyo hogaamiyaha maamulka jubbaland xaaladda ayaa hadda isbedelaysa waxayna u muuqataa in mar kale faraha ay ka sii baxayaan wada shaqayn toosa oo dhex marta maamullada iyo dawladda dhexe xilli markii hore buntland ee gooni u gooday hadda mar kale waxaa sii raacaya jubbaland oo si la midah sidii farmaajo oo kale mar kale axmedoobe iyo siciiddeni waxaay dagaal culus ay la geli doonaan xas sheekh maxamuud oo ay hadda u arkaan in qiyaano siyaasadeed oo weyn uu ku sameeyey waxayna u muuqataa in dowladda federaalka iyo jubbaland ay isku fahmi laayihiin qadiyadda gedo iyo dagaalka shabaab iyo arrimo kale oo siyaasadeed waxaan dalka qaarkood ay sheegeen magacaabista xamse ee raisul wasaaraha soomaaliya iyo sidoo kale sulubo taliyaha booliiska laga dhigay inay tahay soddejinta cimri gaabad ku yimaada hoggaanka axmudoobe ee jubbaland oo saddex iy toban sanno ka badan ka arriminayay deegaanada maamulkaasi axmudoobe wuxuu qaadanayaa go'aano ay u muuqato in saameyn siyaasadeed oo weynay ka dhalan karto balse ay u muuqato inuu yahay mid uu isku difaacayo gebi ahaan go'aamadaasi dhinaca kale hogaamiyaha jubbalan axmudoobe ayaa la sheegay in dekedda kismaayo uu ku wareejinayo dowladda kenya taasoo ah mar kale arrin ka caraysiin kartaa dowladda federaalk ee soomaaliya dowladda xas sheekh maxamuud ayaa wadday qorsho ay dekedaha qaarkood ee dalkeenna gacanta uu gelinayso dowladda imaaraadka carabta balse axamadoobe oo la sheegay inuu ka xun yahay qaabka dawladdu la dhaqmayso ayaa la sheegay in williyam rutiga hogaamiye kenya uu ku soo jiidanayo in maalgashi ku samaysto dekedda kismaayo gacantana uuu gelinayo hamaamulkeeda boqol kiiba lixdanna kenya ay qaadanayso taas oo ah tallaabo aana waaqifka ka dhalan kara la ogayn ama cawaaqib siyaasaeed oo xunna ka dhalan karto haddii hogaamiyaha jubbaland falkaas uu ku dhaqaaqo dowladda kenya ayaa iyadoo sicad isaga bariyeeshay la shaqaynta axmudoobe tan iyo markii meeshu ka baxay uhura kenyaata oo ahaa wiilkii meesha ku hayay axmudoobe balse xukunka uu la wareegay william roto waxasheeqay isku dhow yihiin haddana waxay u muuqataa in dana dhaqaale oo siyaasadeed ay ka marnayn ay dowladda kenya mar kale axmudoobe kula heshiinayso si xukunka kismaayo gacanta ay ugu sii hayaan ninkaasi oo jubbaland uga sii arimiyo waxaa la sheegay in maalmo ka hor hoggaamiyaha jubbaland uu magaalada nairobi ae caasimada kenya u tegey la kulanka williyam ruto isagoo halkaas kula soo galay heshiisyo siyaasadeed siya oo ay ka mid yihiin in kenya loo gacangelinayo maamulka dekedda kismaayo iyo in dhaqaalaha ugu badan ee dekeddaas ka soo xarooda kenya ay qaadato taas bedelkeedana axmedow u dalbaday inay xukunka ku sii hayaan oo kor ay ka ilaaliyaan maadaama uu hadda wajahayo weerar culus iyo gulub siyaasadeed ooga imaanaya dhanka billa soomaaliya tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay mid soo gebagabeen karta wakhtiga axmudoobe ee jubbaland haddii uu ee ku sifoobo in kenya uu gacanta u geliyo dekadeenna soomaaliyeed ee kismaayo maraykanka dhankooda kama marna oo heshiis halis ah ayay la gaarien axmudoobe xilli ay u muuqato in xaaladda mar kale ay sii kullaanayso kadib markii wafdi mareykan ay ka degeen magaalada kismaayo madaxweynaha jubbaland axamedoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi maraykan ah oo ee tegay magaala xeebaedka kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose wafdigan ayaa waxaa urkacayay safiir ku-xigeenka safaaradda mareykanka ee soomaaliya ambasador tim trankale kaas oo wada hadal toosa la yeeshay hogaamiyaha jubbaland axamedoobe kulankaa oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee jubbaland ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay wasiirada qorshaynta amniga arrimaha gudaha iyo madaxtooyada ee maamulka jubbaland jubbaland ayaa shaacag ka qaaday in kulankaas si gaara looga hadlay xaalada guud ee dalka gaar ahaan howlgallada ka dhanka al-shabaab ay socdaa islamarkaana uu qayb ka yahay maraykanka labada so dhinac ayaa si gaara diradda u saaray howlgallada dib loogu xoraynayo so deegaanada jubbaland oo haatan la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xasilinta deegaanada laga xoreeyey al-shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ku nool deegaanadaasi dhinaca kalwabdiga ka socda safaaradda maraykanka iyo jubbaland ayaa ka wada hadlay arrimaha gargaarka iyo sidii xal waar loogu heli lahaa musiibooyinka dabiiciga ah loona caawin lahaa dadka dhibanayaasha ah ama dhibanayaasha u ah sidii ay uga soo eekaban lahaayeen duruufahan olleed maraykanka ayaa ka mid a dowladaha waaweyn ee sida tooska u taageera dowladda federaalka ee soomaaliya haddana waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo jubbaland iyo maraykanka ku dhex maray magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee jubbaland taasoo la xirita qadiyadda dagaalka shabaab iyo in jubbaland ay doonayso in si gaara maraykanku u siiyo hub iyo sannad militari si shabaab oo ula dagaalamo la'aanta dawladda federaalk ee soomaaliya qorshahan ayay u muuqataa inuu yahay mid mar kale wiiqaya wada shaqayn toosa oo dhex marta dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka jubbaland balse maraykanka ayaa u muuqda inuu ka dabaalanayo inu ee siyaasuxmo muddo ay -e safardiisa -so la tiicaysay kadib markii geeska afrika ay ga xoogbateen dowlado waaweyn oo ishayaan sida jaynah iyo raashka guud ahaan saxib eyo alwanageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sida aas ii nabadgelyo